والله waa maalin aad farxad weyn leh waa maalin xasuus mudan waa maalin maaragtay maalmaha ka duwan sooma aya regaris aan maayni sheegi aan waad arkeysaan kulliiba waqtigii doorashada aan ku jirnaa oo aan maaragtay aan diyaar u nahay inaan xulanno ninka 5 sano soo socota oo hoggaamin laha oo aan u diiwaan lahayn hoggaanka Garissa County marka regaariso waad ogtihiin 10 sano la soo dhaafay maxaan lahayn maamul dowlad goboleysi la yiraahdo sooma gobolnaan lahayn doorane sooma iyo senator iyo marab inta taa samayn horan MP bas aan dooran jirnay iyo madaxweyne sooma aheen markii la bedelatay maxaa dhacday dowlad goboleys baa imaatay gobolna wax la yiraahdo yaa la doortaa ka dambeeyay hanti badan ee county government ka imaanaysa sooma labadaan nin soo socdaan 5 sano ay cuneenkiiba 5 sano cunee waxbana dadku ma qaban rabaan dalkan waxba ma qaban rabaan diintan waxba ma qaban rabaan soomaa nimanka maxay rabaan 5 sano oo nooli ay ka dhigtaan oo bartooda aan arkayna mar dambe soomaa marka maxay yeelaysiin regaariso dadka ooman oo isbitaal aan haaso oo ilmahooda baasari dawladdi waxay u soo dhigtay la soo gaarsiinayo waa regaari soomaa man yahay insha Allah arintaas aan iska ilaalino maanta talan gacanta ku hayna talan gacanta ku hayna maxay kuuraha in majadeeqo aan hal mar ah ugu wada shuna sooma sooma maxaa si marka inay imaadaan 5 sano na cunteene ku 5 sano hore 5 sano hore cunay ku kala sano 5 sano kala sawada marka maxaa dheedina isbitaalka waa naga halaysane biyo waa naga halaysane ilmi baasir nagu bixisiine inta ka balan anaga maana u rabtaan dhaha niman sida ma kasi dhurwaadi ilma cunki maarag dad dhurwaadi soo socod aska ilaaliya ma qasheen marka maxayni sheegi fursadda maanta insha allah anaga maxaa ku daalayna binilaa kariim isbitaalka inaan priority ka dhigno priority number 1 isbitaalka number 2 isbitaalka number 3 isbitaalka niman yahow aan tashanno nimankaas aan ku soo socdaan nimankaas ay dhiiro aan kuurana siya maxaa dhahdiina 5 sano kiiba 10 sano wata eegan anaga maan u rabtiin ma qashan marka hadalka masiibadinay midaya maaragtay waxyaala badan maaragtay ka hadli marka insha allah gobolaha soo dhaweyno salaamu calaykum duqoyda gadaasheeda daawaani salaamu calaykum aad iyo aad ba u mahadsantiin meeshana xafladana u maateen maanta aad baan ugu faraxsanahay maanta waa maalin cusuban sanad dhexdiisaan siyaasigan soo wadnay laakiin maanta waxay gaartay dhabti dhabti bay gaartay ego hore waxaana la dhahay aspirant haddana waxaana la yidhi maanta candidate hadalka rasmiga ee waxaa waaye wixii maanta ka bilowdo
deeqo maxamed barro wuxuu u taagan yahay kursiga governor 2022 walaalayaalow sababtan u soo istaagnay waxa waayay oo baahidii aan aragna waddanka ka jirto tii ayadaan aragnaa oo rabna inaan wax ka qabanno Garissa county 10 sana yaan maamul goboleed wax la dhihi aan haysanay laba governorna waan soo dooranay lacag 80 bilyan waddanka loo soo diray Kenya da kala soo diray Garis waxaa dhacday oo xaqiiqo ah 10 sano aan maamul goboleed haysanay inay waxba laga haynin Garis inay maanta fikrad cusuban u baahan tahay Garis inay u baahan tahay madax cusuban labadiin dadkan la tartamaynana waxa waaye labadiin nin ee fursad a siiseen 10 sano soo dhaafnay yaan la tartamaynaa waxaan la tartamaynaa labadii nin ee maanta lacagti 80 bilyankii waddanka noolagu soo dhiibay aan waxba ka haynin labadaas aan nin ma tareen Garissa County waxay u baahan tahay fikrad cusuban madax cusuban bay u baahan tahay sababtaas aan ku soo istaagnay aan rabna maanta maamulka Garis ka jiro inaan bedelno waa waajibna saaran haddaanana ree Garis County soo saama waajibna saaran waa waajibna saaran inaan bedelno innikana waxaa ogaataan xariirka naga dhaxeeyo ninka maamulka u dhibeyteen waa nin innika aa shaqo qorateen horta ogaada taas waa nin innika aa shaqo oo qorateen ninni imaado ni yiri shaqo isiiya shaqaa qorateen becshare adi aa leedahay uu manager ka yihi hadduu becsharadii uu gahleeyo nadaamka u dhiibato uu haleeyo adigana xaq baa ku leedahay inaa bedelato nigamada xariirka qabiil ma aha xariirka naga dhaxay waxa waayay ii adeeg anigana aan shaqo ku qartay fursad siina labada nin adeeg shaqadii bay haleeyeen maanta fursan haysanaa sharciga waddanka na siiyay fursad aan ku bedelano maamulka maanta waddanka ka jiro sharciga fursad uu na siiyay waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano aan madaxdeena bedelano nimanka madaxda aan soo doorataan xariir kaloo nii dhexeeya ma jirto yaa been isku sheegin xariirka naga dhexeeya waxa waaye waan ku soo dooranay sidaan kugu soo dooranaybo inaan noo adeegtaan ahayd inaan noo shaqaysa ahayd shaqadii haddaa ka soo baxdo fursad baa la siin hadday ka soo bixi waayaanna shaqadaa laga tiraa soo saamaha ilmihiina inaga nii bila soo innika ma biilatiin ma innikaa biilatiin mise ninkanaa nii biisha waxaa adigana ugu fikirta kaa ilmaha ku biisho adigana aad dhibaataysanaato soo nasiib darra maaha labada nin ay la tartamayiin tartankooda waa hal shay kuna wuxuu ku tartamayaa oo markii uu horena yidhi Garissaan Dubai ka dhigi wuxuu ku tartamayaa maanta halka shay ee keli uu sheegayo waxa waaye kursi baa nilaga dhacay waa nii soo ridi rabaa kun wuxuu ku tartamayaa kursi baa kan kalena wuxuu ku tartamayaa kursi baa nii hayaaye waa nilaga dhici rabaa waa nii reebi ree Garis wax taladooda haya ma jirto war biyo kama hadlaan war baahida biyaha kama hadlaayiin war hospital darrida kama hadlaayiin war ilmaha baasariga arrintooda jirta kama hadlaayiin intaasaa labada shay keli bay ka hadlaayiin halkaa shayga kuna wuxuu leeyahay kursigaan ii soo celin kuna wuxuu leeyahay kursigaan ii badbaadin waa nin intuu meel istaaga madaxe intuu meel tegay shan sano aan arkin shan sano aan tuuladeenkii uma dalka aan ku wareegin oo intuu meel istaagu yiri kursigiina waa la qaadanayaa iska reeba dadka inta kursigiina kusoo duulay soo nasiib darra maaha ummaddina way baahanta waana tolkiis ummaddina way rafaasanta waa tolkiis biyo la'aan bay yihiin waa tolkiis baasari la'aan bay yihiin waa tolkiis ilmihi waa shaqo la'aan waa tolkiis daawo la'aan baa leeyahay waa tolkiis laakiin muudhiin daawaan soo wadaa hospital baan keeni rabaa barabaraan hagaajin rabaa biyaan nii keeni rabaa ilmaan iskuul baasari naga bixinaa intaa kumu dhihin wuxuu ku yidhi kursigiina waa lagu soo duulay reebta soo nasiib darra maaha waxaan rabnaa walaalayaalow ree Garis haddaad tihiin fikraddanayto aan bedelno qabiil wuu jiri nin walbaa ka dhashay wuuna jiri doonaa wuuna jiri jiri laakiin muhiimadda waxaa waaye waxqabad
ninka siyaasiga waxa loo doortay waxa ogtiin siyaasiga dhaqanka wadanku gale siyaasiga waa dhaqan dhaqankaasi ay tahay dunida halaabo hadii ninkana waa ogaanaysin dhibkanina soo fuli waxaad yeelaysin annaka siyaasigeenna wuxuu ku dhisan yahay saddex shay siyaasiga maanta aan gadayna saddex shay uu ku dhisan yahay waxaa ogtihiin xiriirka iyo kalsoonida u dhaxayso ummadda dadka doorato bulshada iyo madaxda inay kala dhimate soo saa maaha waxa nin aamini maanta ma jiraa nin siyaasi ma nin siyaasi aaminaysin nin siyaasi oo maanta oo hadda ku jiro oo bulshada waxa dhibaatada haysata jiro inuu maanta soo istaago oo nin dhaho maanta cirkan roob ka keeni cirkan biyo ka keeni waxa ma qasid ba ma aaminaysin waxaasoo kale waxaad ogaatiin kalsoonida bulshada ka dhaxayso iyo madaxdi way baabaade hal madax untuu meel istaago oo maana siyaasi ah untuu hadlo oo arrintiisa la aamini ma leh ma tamisa maya ma jirto soo maho walaalayaalow xaqdarrada ka dhacaysa waddanka ka mid arrintaasaytu waxaa keene waddankan dhibaatada ka jirtaa xaqdarridaa keentay waxaan rabaa inaan horta kalsoonida soo celiyo ummadda ay tashato ay fadhiisato ay wala hadasho midda labaad uu ku dhisan yahay siyaasiga maamul baa wax laisku gaari karaa waxaa naga hallaabay as-aaskii maamul goboleedka 2013 dowladdii lasoo dhisay ilaa maanta aan joogno dowlad gaaris ma jirto dowladna ninka kursiga ku fadhiya ma aha dowladnimada nila sheegi dowladnimada nila sheegi nin kursi kula dhashay ee kursiga ku fadhiyo ma aha dowladnimada nila sheegi maxaa waaye waa inaad nabadgelyo ku haysato waa inaad hospitaal ku haysato waa inaad daawo ku haysato waa inaad biyo ku haysato waa inay ilmaha iskuul lagaaga bixiyo waa inay dhalinta shaqo loo abuuro dowladnimada nila sheegi waa taas dowladnimo nin shaqsi kursi ku fadhiyo adig kula dhashe dowladnimo ma aha soo saa maaha marka waxaan rabnaa maamul dowladeed xafiis dowlad oo garissa county shaqaynaya ma jiro hal xafiisoo intaad u tagto maanta danta bulshada dhaxaysa dhibaatada haysato ka aad kasoo xaal kaga soo heli karta ma leh ruux jooga ma leh ku sitiimar baa loo goostay ku biyaa loo goostay ku kuraa loo goostay yaa loo xiray waxaad yeelaysiin walaalayaalow sidaan ku gaari karno booday iyo bannaaney libooyo iyo mudogaasha aan ku gaari karno waxaa waaye dowladnima xafiis dowlad oo shaqaynaayo ninkii dan leh dowladda xafiiskiisa ugu tegi ninka jooga huluuqo ninka jooga huluuqo xafiis dowladeed inuu u tago uu dantiisa ka dhamaysto ninkii daanyeera joogo xafiis dowlad jeero oo meeshaa ka furan inuu dantiisa ka dhamaysto ninka libooyo joogo inuu dantaasaa kaga dhamaysan karo midda saddexaad aan ku socono inaan hagaajino waa horta dowladnimada haddaan xafiisahaasoo idil helno nidaamkaasoo idil helno baahida saasaa looga bixi dhibka jiro xafiiska jiro dowlad nin walba kii biyo doonanaa inuu tago ninkii hospitaal jiro inuu xafiis heli karo taasaa looga bixin maamul dowladeedaa looga bixin shayga saddexaad aan ka hadlayno waxaa waaye oo dowladnimadan aan ku soo dhisayno shayga saddexaad inaan dib u dhisno mustaqbalka waddanka mustaqbalka waddanka waakee waa dhallinteenna dhallinteenna waay mustaqbalka mustaqbalka waddanka waa dhallinteenna waa inay baasari laga bixiyo waa inay sanco la baro waa inay shaqo loo abuuro maysfan waa inaan shaqo loo abuuro dhibkanna haysa waxaa waaye madax waddankan aan ka warhaynin inay dhibaato jirto oo dhallinta ay dhibaato haystaan nin walba meeshan waxaan ogyahay intaasoo dhallin inay guriga kasoo toosi salaadii waaga markuu baryo aan meel ay u kacaan ay la'yihiin shaqo aan haysanin sanco aan qabin maciishadooda lagu ciyaaray kuwa dowladda ka shaqeeyana lagu faanayo laleeyahay shaqaani qoray kuwa shaqada la siiyey waxaa ogaatiin meel ay ka shaqeeyaan ma jirto xafiis ay tagaan ma jirto mustaqbalkoodaa lagu ciyaarayaa nimankaasayto dhallintaasayto waa inaa wax la baro sifa ay u noqdaan madaxdeenna dambe sanada wixii hadda ka dambeeyo 10 sano iyo 15 sano hadda ka dambeeyo dhallintaasa oo hadda dowladda u shaqaynayso yaa la rabaa inay madax waddanka ka noqdaan mustaqbalkoodaa lagu ciyaaray oo loo yidhi kas iyo maag ha shaqaynina ininka mishaar qaata guryaha jooga shaqadii loo dhiibana inay tahay dadka kale inay caayaan social media ay ku caayaan niman madax oo social media maalin walba ku jiraan oo ka caaytamaayiin baa jiraan
oo shaqadooda kali loo dhiibo 100 kun lagu siini 200 kun lagu siini inay madaxda kale ay aflagaadeen ay caayaan maizan walaal yaalow wadankeena wuxuu u baahan yahay hila gaaris wuxuu u baahan tahay garab gaaris wuxuu u baahan yahay badbaado dadkii badbaadadaasay iyo dhibaatooyin aan haysto maanta ka bixin lahana waa annagoo idin inaan iskaashanno aan maamulka jiro inaan bedelno waxaan soconnay gaaris iyo weelmareer gaaris iyo balanbala gaaris iyo huluuqo meel aan laga cabaadayn iyo dhibaatada maanta jirto waddanka aan ma jirto tuulo walba aad tagto baahi baa lagu sheeganayaa tuulo walba aad tagto waxaa la leeyahay dowladdii aan soo doorano maana arkin marka waxaan isaga dhaadhicinno dowladdan maanta ku jirto iyo tii kale yaa maanta garab noo noqonayay shantan dambe yaa shantan dambe waxa hagaajinayn waa nasiib darro waxaan rabaa walaalayaalow inaan nafaaska aan hellay fursada aan hellay inaan ka bedelo waddankaneyta waxa ka jiro dulmiga waddankeenna ka dhacayo inaan bedelan waayo waxaa noo xigriyaa annagoo haddana waxba noola tarin 80 bilyan waddanka nimaate aan maanta ka baahanne bee musharka waddanka joogo inuu lacaga ka maqan yihiin oo dowladdii hore iyo tanba ay dadka xoolahooda ay dhaceen waxaan rabnaa maamulka inaan bedelo nidaamka inaan bedelo dowlad cusuban oo dadkeeda dareemi dowlad cusuban madax cusuban oo weji bini aadam leh oo xurmo bini aadan leh inaan samayno yaan ku dadaalaynaa.